iyadoo Soomaaliland dal xoran tahay oo adduunka oo dhambi ku ammaanayo horumarka ay gaadhay xagga nabadgelyada, xagga xartinoonida, xagga dimuqraadiyadda, adduunka oo dhambi ku ammaanayo. Waxaa kale oo aan ku ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta adduun iyadii oo dhambi waxay soo eegaysaa maraykanka Soomaaliland taa u tagtay taruuxu ka yeelo isagaa la sugaya. Waa dowladdii adduunyada u weynayd, madaxweynahayagii iyo wasiirada intii u muday ayaa la jooga. Waxaa kaloo oo socdaa madaxweynihii maqanka Soomaaliland oqoa mustabeeg mabaada ahaa Jaamac Muuse Jaamacna waa la socdaa oo deysa waa madaxweyne maqanka oo waa nin aad iyo aad ugu dadaalaya Soomaaliland inay wax booto. Haddaba waxaan leedahay maanta sidaa uu yidhi saaxiibkay weji, Soomaalina waa la aqoonsan doonaa, Maraykanka yaa lagaaga horeyni. Waxaanu hambalyaynaynaa oo garab taagannahay khudbadii madaxweynaha iyagu akhriyey iyo sidii uu yeeray. Waxaanhalkaa wuxuu khudbaddu ka jeediyey, waxaan leeyahay Soomaalilanda dhabaanteed khudbadda waa in loo tarakaca oo loo saxbiya oo waxay la faraysa inuu fidna ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya dad walaalaanaynu nahay, dad walaalnashanaynu nahay, dad wax waliba ka dhexeeyaan baynu nahay. Waxaan leeyahay haddii la gooyo dalalkaanao magac ahaani maayo, waan walaalnimadii iyo midnimada waxaynu ku weynay amaaniya waxidka jeegta ku eni maynu, waayo dee dhibaatada horaan loo sheegay wixii ay sii kordhisa ma xumaanay kordhisa mooyaane nabadgelyo ma keento. Waxaa ka soo qaadaya oo kaga baxaya Faarax Nuur, nin oran jiray Abaara ayaa nibar iyagaa wax walba uu sameeyey. Markaa uu arkay nimankii oo ay cudad wuxuu qabanaya u dhanmadgooyey, wuxuu yidhi weerarkii mariyey lamta tawi tirkeena alaashin wagacdi wirjigdii xagabki laagii weerka xidhnaa guutadii wadadiib magaaskaa midka weynba waa ii soo wacaya maxaa wiilasha diiday wadka loogu dukhuruu. Waa ruux dhibaato oo iwaaxale ma jiro aan kala nabadgelo oo aan sidaa ku kala abobaxna. Waa leedahay waa ka baxwa asalaamu calaykum.